waan ku salaamay saaxiib, waxay ku oranayaan waad isbedeshay. Waa wax lagu xumaado in dadku natiijooyinka wax aan ahayn aanay arkin. Qof sababaha natiijadaas keensaday u fiirsanaya aanay jirin. Qofna ma oga in shaqsigan degan ee qabow ee aad noqotay uu yahay natiijooyinka gubashooyin badan oo ku soo maray oo adiga cid aan ahayn aanay dareemin. Qofka nambarka qalani uu ku yaalaana lama mid ahaa midka ay xagtini soo gaartay. Ma oga qofna in shaqsiyaddan gooni daaqa ah ee aad yeelatay ay tahay natiijada kalsoonidii aad ku talax tagtay ee hungada ku soo gabagabowday. Qaraarkeedana adiga cid aan ahayn aanay dhadhaminin. Qofka qaraarka dhadhaminayaana lama mid ahaa ka weelka ku shubtay. Kaloo tacsiyayaana lama mid ahaa midka soo booqday. Geedkana jidibku ama faashku kama dhigto geed ee meed dogob ah ayuu ka dhigaa. Ee sidee ayaanad isu bedeleyn nabaadiina saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Nabiga nabadgelyo xadiis korkiisa ahaatee waxa uu Yemen u diray Mucaad ibnu Jabal isagoo oo Mucaad gaadiidkiisii saaran ayuu nabigu nabadgelyo xadiis korkiisa ahaatee dhinac soconayo uu la dardaarmayay. Markii uu nabiga nabadgelyo xadiis korkiisa ahaatee dardaarankii ka dhammaaday ayuu ku yiri Mucaadow laga yaabaa inaadan i arag sanadkan kadib, laga yaabaa inaad soo marto anigoo geeriyooday masjidkayga iyo qabrigayga. Markaasuu Mucaad ooyay waanigaas iminkana anigu ooyayaa saaxiib. Dareenka laabtiisa xulayay xanuun badnaayay markaas. Waxa uu sawirtay nabiga oo ruuxdiisa sharfaneed ay ka baxday jirkiisii daahirka ahaa oo inta kafan lagu duubay qolkii caasha xabaal looga qoday oo nabiyada waxaa lagu aasaa halka ay ku geeriyoodaane. Waxaa luxudka ama eelka loo geliyay sidii uu ku dardaarmay. Ciidana waa lagu damsiiyey. Alla qolkaasina sii badnaayay. Daahirnimadii koonka oo dhan ayuu kulmistay. Alla balmuun qalbigaygu qolkaas ahaan lahaa. Alla balmaan kafanta jirkiisa ku duuduuban ahaan lahaa. Ama baxbad ciid ah oo ka dabooshay kideedkii dacwada iyo kakanaantii socdaalka dacwadeed. Alla balmaan ahaan lahaa albaabka qolka aan cimrigayga oo dhanba u taagnaada dugsigiisii oo aan jirkiisa sharfan ilaaliyo ee. Saaxiib, markastoo aad qofku u qaali abaydu, isku samirsii sayidkaagaas. Cid isaga ka qaalisanayd oo ka mudnayd ma jirto. Adduunka oo dhanna waxaa ka qaalisan cidhibta kabtiisa ee. Haddana ugu dambeyntii xabaal ayuu u hooyday. Nabaadiinu saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Dadka ayaad iga cabanaysaa. Markaasaad iga waayaysaa wax aan ka ahayn samirsiintaydii caadada ii ahayd. Waxaad iga dhadhansanaysaa inaan ka cabanayo waxaad adiguba ka cabanayso. Sadhib ma laha in qof dhaawacan iyo qof kale oo sidiisa dhaawacan dhayaa oo dhadhanka dhaawacaga qof aan dhadhaminin ma dhaadi karo. Xanuunka nabarkana qof aan soo tijaabininna waxba ka garan maayo. Kadibna waxa ay ku oranayaan saaxiib, waad isbedeshay. Runtuna waa inaadan isbedelin ee aad wax fahantay oo aad fahandaradaadii iyo dhoohanaantaadii ka kortay. Qalbi wanaagaagii aad cid walba u bandhigtay ee qaar aan u qalbin aad siisayna aad ka weynaatay. Waxaad ula muuqanaysaa qof xun oo liita maadaama aad go'aansatay inaad naftaada darteeda u noolaato. Waxaad ula muuqanaysaa qofka kanoo qalbi dhagax ah maadaama aad joojisay tanaasulkii iyo dulqaadashadii ku talax taga ahaa. Mushkiladda dadku saaxiib waa inay wanaag kasta oo aad u samaysaaba u arkaan waajib ay xaq kuugu lahaayeen. Samir kasta oo aad iyaga ugu samirtayna ay xaq ay u leeyihiin u arkayaan. Dulqaad kasta oo qalbigaaga oo gubanaya aad u muujisayna waxay u arkayaan inaad raali ku tahay. Ma oga in qofkaasi si walba ugu dadaalayo in aanu jarin miiqa dunta ah ee isaga iyo dadka u dhexeeya, laakiin aakhirka uu gaarayo marxalad uu dadkaasi ka daalo u faraha ka qaado. Saaxiib, iska hubi cidda aad wax u quurayso. Deeqdaadu qof kaliita inuu kugu danaysto ayay keentaa, cafiskaagana doqonku inuu kugu dhaylsado ayuu kasii qaadayahay. Saaxiib, qofna rabitaankiisa ha raali gelinin, xataa haddii ay keenayso inaadan qolkaaga ka bixin. Tanaasulka iyo dulqaadka badanna yaree oo ha u hurin qof aanay garanayn sababta aad sidaas u sameynayso. Maadaama aad doonayso inaad sii haysato oo aydin iswaynin, ha u noqonin qof liita bakoorad oo uu ku tukubo oo islamarkuu uu iskii in uu u socdo awoodo uu kala jibiyo. Garab iyo gaashaanna ha u noqon danaystay mar walba isagu kaalinta koowaad isdhigayaa. Laakiin qofka marka aad dhankiisa tallaabo u qaadaba, dhankaaga isaguna tallaabo u soo qaada. Qofka aad hagar la'aaneed u fidiso ee hiif la'aan ugu dhiga. Qofka aad caawisay ee fursaddu marka ay ku soo aado inuu ku garab qabto aan kala labalabeynaynin. Qofka aan agtaada dhayalka sahalada ah ku ahayn ee aad adiguna ogtahay dhankiisa in aad tabtaas oo kale ka tahay oo aadan ku fududayn. Goos dambeedka ku qabso oo ku dheg. Dadka jaadkaas ahi aad ayay dhif iyo naadir u yihiin. Mar walbana inaad heshaa way adag tahay.
sadadka intiisa kale iska ururi oo ha isasiin. Badigoodu rar saaid ah oo culays uun kugu kordhiya ayay kugu noqonayaane. Nabaadiinu saaxiib, waan ku salaamay saaxiib. Alla iimaanku muxuu xaalku aadamaha gadgadiyaa. Adoonka mudane ayuu ka dhigayaa mudanaha adoon. Bilaal ibn Rabaax adoon ayuu ku ahaa Umayya ibn Khalaf agtiisa ilaa markii uu iimaanka yeeshay ee uu xaq rumeeyey. Markii Umayya bacaadka Makka uu ku cadaabayeyna, Bilaal mudane ayuu ahaa Umayyana adoon, oo Bilaal jirkiisii waala lahaa, qalbigiisa xor ayuu u ahaa, halka Umayya uu jirkiisii xorta ahaa, qalbigiisana uu adoonka ka ahaa. Qofkuna waa qalbigiisa iyo hadba sida uu yahay uun. Maashida oo ahayd Fircoon gabadhii hablihiisii timaha u feeri jirtay ama u shanleyn jirtay, waxay ahayd adoon la leeyahay. Fircoonna waxa uu ahaa boqor sida uu aaminsanaa garaadkii siyaasadeed ee waagaas ay reer Masar lahaayeen, iyo ilaah sida uu u arkayay garaadka diimeed ee dalkaasi. Markii ay iswajaheen labadoodaasi, xaalkii buu isgadiyey. Fircoon ayaa noqday adoon, maashidina waxay noqotay boqorad. Ubadkeedii ayuu mid dab u shiday ugu tuuray. Markastana waxa uu wax u weydiinayay sidii adoon duleysan, isagoo ku leh, waa kuma rabbiga? Markaas iyaduna sidii boqoradda ugu jawaabaysay, rabbigeyga iyo rabbigaaguba waa Allah. Fircoon markaa waxa uu lahaa jirkeeda, si qalbigeeda iyada ayaa lahayd. Qofkuna waa hadba qalbigiisu sida uu yahay. Saaxiib, ha u malaynin in Bilaal iyo maashidii ay ahaayeen dhacdooyin beri hore ahaa oo la iska ilaabay, ee goor kasta iyo goob kastaba waxaa jira Bilaal iyo maashida. Qaarkood ayaa ku celcelinaya keli Ilaahay waa keli, kuwa kalena ay ku celcelinayaan rabbigayga iyo rabbigaaguba waa Ilaahay. Sheeko xaalad leh ayaan kaaga qisoonayaa saaxiib, ee dhegeyso. 4 sano ka hor gabadh nadaafada ka shaqeysa oo xabashida ah oo 18 jir ahayd oo la oran jiray Bortikaan, diinteeduna ay Kiristaan ahayd, ayaan gurigayga shaqo ka siiyey. Markii aan arkay inay aad diinteeda ugu dhegan tahay ayaan u sheegay maalinka axadda haddii ay kaniisadda aadayso inaan sii qaadayo, marka ay kasoo noqonaysana aan soo qaadayo. Waxay ii sheegtay inaanay taas haddaba u baahnayn ee ay doonayso inay soonto. Waan ka aqbalay. Xaaskaygiina waxaan u sheegay inay cunto ku habboon qof Sooman u diyaariso 12 duhurnimo oo ah saacadda ay iyagu afuraan. Waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan, anaguna ehel wacan ayaan u noqonay. Waxa aanu ula dhaqanay sidii inay tahay qof dhiigeyga iyo dhacaankeyga ah. Xataa waxay igu yeeri jirtay aabow, xaaskaygana waxay igu yeeri jirtay hooyoy. Caruurteeduna waxay ula dhaqmi jireen sidii walaashood. Marka aanu hodheel aadno, hal miis ayaynu wax ku wada cuni jirnay oo hal qoys ayaynu isku ahayn. Sida inanteeda ayayna miiska wax igula cunaysay. Marka aanu caruurteeyada dhar usoo gadayana, dhar qiimo ah ayaan usoo gadi jirnay. Xataa markii aan caruurteeda nusaacaha siinayo, mid lamid ah ayaan siin jiray. Marna uma aanan sheegin in diinteedu ay qaldan tahay, islaamkana uguma aanan yeerin. Maalin kasta waxaan caruurteeda u dhigi jiray Riyaadu Saalixiinka, marna kama aanan dalbanin inay nala soo fariisato. Hablaha ayay qolka la seexan jirtay, habeenkii ayayna inanteeda Faadumo weydiin jirtay diinteeyada. 2 sano ayuu xaalku sidaa ahaa. Sanadkii 3aad, Ramadaan 7 kahor ayay igu tiri, aabo, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego. Soo daa, ayaan ku iri. Way ashahaadatay. Bishii Ramadaan oo dhanna way nala soontay. Taraabixidana guriga ayay nagula tukan jirtay, maadaama bandowgii koronuhu uu jiray oo masaajidadu ay xirnaayeen. Si layaab leh ayay salaada u ilaalin jirtay, heer xataa ay caruurteeda salaada ku ilaalin jirtay. Waxaa dhammaaday xilligii ay nala shaqaynaysay. Waxa ayna damacday in dalkeedii ku laabato oo aanay kasoo noqonin. Waan ogaa inay halkaas mucaaradad xoogan kula kulmi doonto, oo deesidee ayay inan yari ehelkeeda oo dhan u wajahaysaa iyada oo mawduuca uu weliba diin yahay. Kadib waxaan u sii diyaariyay iswajihaadaas sugaysa. Waxaan u sheegay inuu samafalka waalidka iyo xiriirinta qaraabada aanu micnaheedu ahayn inuu qof diintiisa inagu qasbo, qof welibana uu keligii dhimanayo, keligii la aasayo, Ilaahayna uu keligii ishortaagayo. Waxaan ugu waramay qisooyin badan, sida markii Nabi Ibraahim nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo aabihii ay iswajaheen, iyo sidii uu baarinimadiisii u ilaashaday isagoo aan diintiisii ka tegin, iyo Sacad ibnu Abi Waqaas markii ay hooyadii iswajaheen ee ay ku dhaaratay inaanay waxna cunayn waxna aanay cabaynin ilaa uu islaanimada ka laabto, ee uu yiri, hooyoy, haddii aad 100 nafood lahaan lahayd oo ay mid nafahaasi kaaga bixi lahaayeen, kama aanan laabteen diinteydan. Waxaan ugu waramay Bilaal iyo dhabaaqiisii waaray ee ahaa keli Ilaahay waa keli. Waxaan ugu waramay maashida iyo jawaabteedii dhaxalgalka noqotay ee ahayd, rabbigeyga iyo rabbigaaga waa Ilaahay. Waxaan ugu waramay Suheyb Arumi
iyo markii uu nabiga nabadgeliyey naxariis korkiisa aatay ku yiri waad ku macaashtay ganacsigaagii Abu Yaxyow. Wixii aan filayay ayaa dhacay, inantaydiina halkaas way ku kaliyeysatay. Gabadh taag daran ma aanay ahayn, waxay lahayd go'aankii Bilaal, kalsoonidii Maashida, awooddii Sacad iyo saaxiibnimadii Suhayb. Waxay ka dalbadeen inay Islaamka ka tagto, wayna ka diiday. Si kastoo ay isugu dayeenba waxba way ka aqbali weyday. Markii ay isku dayeen inay u guuriyaan, iyaga oo inay diinteeda ku soo laaban doonto rajaynaya, waxay ku tiri muslimadu muslim ayuun bay guursataa. Si joogto ah ayay ila soo hadli jirtay, aniguna aan niyadda ugu dhisi jiray. Waxaan u sheegi jiray in ehelkeedana u samafasho, diinteedana ay ku dhegganaato. Malihii wanaagsanaa ee aan ka lahaa way ka dhabaysay. Maanta ayay ila soo xiriirtay oo igu tiri, aabo, marka ay Ramadaanta bilaabanto ii soo sheeg aan soomae. Waxay noo timi iyadoo Kirishtaan ah oo magaceedu u yahay Bortikaan, waxaana ay naga tagtay iyadoo muslimad ah oo magaceedu u yahay Nuur. Waxa ayna baratay in iimaanku uu sameeyo mucjisooyin caada jiid ah ama qayrul caadi ah, qofkuna uu yahay hadba qalbigiisu sida uu yahay uun.